isbeddelo waaweyn ayaa ku dhacay hannaanka maaliyadeed ee dalka Tanzania intii uu maamulka fiila Soomaaliya la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo saameeyay ilaha dhaqaalaha ee ay maamusho dowladdu, gaar ahaan nawaaxiyaha dakhli ururinta wasaaradda maaliyadda, kastamka garoonka Aadan Cabdulle Cismaan iyo dekedda caasimadda Muqdisho. Fiila Soomaaliya waxay xilka qaadis ku samaysay hay'adihii kaalinta mugga ku lahaa hufnaanta nidaamka maaliyadeed ee dalka, kuwaasoo ahaa meelaha ay ka soo maaxatay kalsoonida beesha caalamka ay ku qabta wada shaqaynta dowladda dhexe ee dalka, garwadeenna ka ahaa hannaanka dancafinta ee Soomaaliya. Ha yeeshee xilka qaadista lagu sameeyey madaxda kastamka garoonka diyaaradaha, dekedda, wakiilka canshuurdhaafka, agaasimaha nootaayooyinka, iskuduwayaalku magacuunaa mashaariicda Baanka Adduunka, iyo xiriirayaal muhiim u ahaa isku xirka hay'adaha dowladda federaalka, dowlad goboleyada oo dhinaca iyo la macaamilka, iyo hay'adaha maaliyadda adduunku ay u horeeyaan IMF, Baanka Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya dhinaca horumarinta ayaa dhaawac xoog la geystay. Waxaase xaaladdu ay sii murugtay markii hanti dhowraha qaranka lagu beddelay wariye iyo maamulo idaacad oo aan lahayn khibrad hanti dhowre, sida uu qirtay. Xisaabihii guud ayaa lagu beddelay shaqsi aqoon ahaan dhisan balse aan weligii isqaban shaqo dowladeed, iyo ugu dambeyn agaasinkii guud ee dakhliga oo si xeeladaysan uga gola lug baxay xaaladda ay dhex taagan tahay wasaaradda maaliyadda, isagoo iscasilaadan fasir lahayn u gudbiyay wasiirka maaliyadda. Saacado kadib waxaa la magacaabay shaqaale hoosaad ka tirsan waaxda miisaaniyadda, taasoo la aaminsan yahay inuu ku lug leeyahay mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo ka tirsan kooxda isku raranka ee madaxweyne Xasan Sheekha. Qeeladhaanta wasiirka koowaad Xamse Cabdi Barre ee culayska dowladda ka haysta arrimaha dancafinta iyo isbeddeladan dhacay, oo dhammaan aan loo fiirin aqoonta iyo khibradda dadka la magacaabay, waxay soo dedejiyeen inay lunto kalsoonida lagu qabay hay'adaha dowladda federaalka ee dhinaca dhaqaalaha. Eedaynta ra'iisul wasaaruhu u jeediyay Puntland ayaa u muuqata mid uga sii hordegaya culaysyada dowladda ka haysta hay'adaha adduunka, waan xilligan u arkin xukuumaddiisa mid maarayn karta hannaanka dancafinta. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu eedda oo dhan u weeciyey madaxda Puntland, oo uu sheegay in iyagu mas-uuliyadda qaadanayaan haddii dancafinta lagu guuldaraysto. Maalmo ka hor wafdiga dowladda federaalka ee Mareykanka u tagay qorshaha dancafinta ayaa la kulmay wajigabax markii si cad loogu sheegay inaysan gaarin halkii loo cayimay, waxaana lagu dhaliilay inay ku dhaceen ficilo halis badan oo abuuraya in la durjiyo xariiqdii hore looga sugayay inay soo gaarto Soomaaliya, taasoo shantii sano ee lasoo dhaafay laga shaqaynayay in halkii lasoo gaaro. Galen Media waxay heshay nuqul la caddaynaya xiriirada dhex maray hay'adaha dhaqaalaha adduunka ee qorshahan ay ka wada shaqaynayaan dowladda federaalka, kuwaasoo taabanaya marxalada halisa oo dancafinta ku wajahan, xukuumadda federaalkana ku noqonaya dhaawac muujinaya in hannaanku fashil qarka u saaran yahay haddii uusan badbaado helin ka hor bisha Julaay ee sanadkan. Qaar ka mid ah qoraalladu waxay si toosa iyo si dadban u muujinayaan hay'adda hanti dhowrayaasha Afrika iyo Baanka Adduunka oo magacaabista hanti dhowraha qaranka ku sifeynaya inay tahay mid aan laga fiirsan oo baalmarsan madax bannaanida xaafiiskan, inay degdeg dowladda uga codsanayaan ansixinta sharciga hanti dhowrka oo uu baarlamaankii tobnaad meel mariyey, iyasoo magacaabidda hanti dhowra garanaya shaqada loo igmaday. Waxaa sidoo kale suluug xooggan qaba hay'adda kaalmada Mareykanka ee USAID, Midowga Yurub, iyo Bankiga Horumarinta Afrika oo dhammaantood soo jeediyay in hannaanka dakhli ururintu uu yahay mid sii dhimanaya. Hufnaanta maaliyadeed ee dowladda ayay shaki geliyeen 12 bilood gudahood, qandaraas bixinta iyo sare u qaadidda dakhliga guud inay yihiin kuwa ka hooseeya hannaankii shaqada ay ku wadeen xukuumadihii hore ayay caddeeyeen. Sida ku cad qoraal la soo diray 12 bishii Febraayo 2023, hanti dhowrayaasha Afrika ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn magacaabidda la sameeyey. Dowladda federaalka ayaa galaangal iyo cadaadis u samaysay sidii meelmar looga dhigi lahaa rabitaanka madaxweynaha ee shaqsiyaadka la duray hufnaanta iyo aqoontooda ee la magacaabay. Warqad kale oo ay soo direen hay'adaha qaarkood 22 bishii Febraayo, luuqaddii ay hore ugu soo qoreen ayay mar kale debciyeen. Dhacdo kale oo xusid mudan waa in kabka miisaaniyadda ee Baanka Adduunka uu siiyey Soomaaliya ay sare u kacday 36% afartii sare ee lasoo dhaafay, waxaa dowladda lagu kabi jiray $9 milyan, balse haatan banku waxa uu kabka miisaaniyadda dowladda sii marinaya $14 milyan. Waxay ka dhigan tahay in dowladda madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse ay u baahan tahay $5 milyan. Hoos u dhaca dakhligu wuxuu si toosa saameyn ugu leeyahay dancafinta dalka, waa tallaabo khatarteeda wadata.
هدي أن حلو هلين كهر بلها أغسطس إيو أكتوبر أغو دنبين وزارة مالية الدولة الفدرالك إيا كردسي عن شورت بدعوين كدالك لكينا بغل كيوا بغل إن كبادن وحانا موغانيسا إن مقع عابيسيادة أي أبورين إلا اللي حصدن دقالي هروغو سودي عجري خسنة الدولة دا هدي أرمهان هاتن تاغن أي سيداس كسي سعودان خلاف كدولة الفدرالك إيا دولة قواليادن أوسيع أسلادو وري وقت كدير لغو بحية هين دالك لقع فيه دين تدنشان تبليان إيا دولار وحاي نقوري سادة لانتين إيا دان دبن قالي تاسو صوماليا مركلة دبو دعو هرسيدي دون تا موغ دايمان تباينات كمارتي دينا تكتو حوالد هدي عاد كسوغان تها يروبيا أمريكا بيسي وحاوكا هقب ترايا إنا اللعاقو دري كرتو إهل كاغا إيا أصحاب تادا عادي غو كسوغان غوري غاغا إيا غوب تادا شاقادا كلا سودك أبي ستوركا إيا بلا ستوركا